رحمة الله تعالى وبركاته دمان اقيارتي توباني السلامي عشر كان عاو عكو سابسيني هاي سيد اللوغ شو بالله هاي انترنت داونلود مانيجر 6.09 كي كهرين وحو هاي 6.8 مركا ستيفي عين انتو سوا وجي داينو 6.9 هاي ان وحياب بضن ايوكو انفعيا سيدا انا فيديو يوتيوب كسو داونلود سكرتيد اما موفيز عادي اسو داونلود سكرتيد waxa kala sameyn karta dadku waxa aad u dhibaaya marku soo download gareeyo mail gooni ayuu ku shubaa oo documentiga ayuu download file la ka siisaa dhax sameysta laakiin sidee aad meesha arabtid oo kugu download gareeyaa program kaartid adiga folder kaartid aad u sameysan karta iyo tan saddexaad oo ah browser ka isticmaalis waxa laga yaabaa aan hadu wax isticmaalaya internet exploring firefox Google Chrome ay isticmaalaya dadkii qaar waxa laga yaabaa in hal browser ugu xiran yahay oo kuleeyahay browser kaas kaliya ayu igu dhagan yahay macna kaas leeg wax ka soo download garaysa kara ma aan sidaas mid ka aadid oo ku sameysan karta marka waa inta tusaya marka si fiican u fiirso markii failka sidan ku soo baxo right click aad leedahay markaas aan winner-ka ku soo dago right click ayaa leedahay extract here ayaad ka doonaysaa marka sidan ayuu kugu soo baxayaa marka waxa laga baahanyahay inaan double click software ka siin kadibna aan ku shubno next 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 kadibna next install ka ayuu wadaa marka installation uu dhameeyay successful ayuu yiri kadib finish ayaa leedahay markii uu soo kacay sidaan ayuu i soo qariyaa marka maxaa laga baahanyahay inaan sameeyid kadib waxaan iska xir waxa isticmaalina برامج كان او ريجستريشن كاي ايا دبل كليك سينسا كدبنا واحد كدورنا نزا نيجستي كدورو كدبنا انستول كدورو ماركا انستول كدورو تدبا ماركا تشيكا ميشان كقات كدبنا فينيش ده ماركا واحد سمينا سوفتوار كيان صفورينا كدبنا ماركا سوفتوار كي صفورنا واحد لنا هاي wa furayna markan waxaan muhiim ina ogaane inu registration ku jiro ee inu yahay 6.09 ayaan ogaane marka sidaan nagu soo bax waxa tagaysa help tag kadibna ka dooro about idm ka dooro marka sidaan kugu soo baxo waa u jeedaa inu yahay 2012 6.0 fill link inu yahay kadibna or product ki oo registration yahay marka iska soo xir waxa tagaysa download ayaa tagaysa oo eh meshi arabtay ina browser ka dhan kaga xirtid sababtoo ah browser-da computer-ka ku jiro dhan waxa laga yaabaa hadda u jida adiga waxa laga yaabaa inuu unchecked ka yahay marka waxa laga yaabaa adiga browser inuu ku saaran yahay hadda opera firefox internet exploring google chrome apple and safari kulli uu ku shaqeynaa hadii aan meshan ka qaado aan kadib aan okay dhaho marka adiga sidaan ayuu ku yahay waxa sameeyaysa and use an advanced browser ayaa ku dhufsanaysa isla markiiba uu save gareynayaa waa intaas oo kaliya sababtoo ah meeshaas ayuu ku sameeyaa waxaan kala noo soo haray markii uu downloading sameeynaayo halkee ku hagaajinina waxa tagayna meeshaan ku qoranta save ayaa tagaysa kadibna browse kaas ayaa ka dooranaysa meesha aad rabtid computer-kaaga ayaad kaga save gareysanaysa isla markaasna waxa leedahay sidaas ayuu ku wajiga u saareysa mathalan kale markaan ka soo qaado kale waxaan ka dhigayaa qaybtan documentiga ayaan saga xira dhimale kadibna okay ayaan leeyahay waa u jeeda documentiga ayuu ku xiran yahay failkaas documentiga la dhaha ayuu igu duubayaa saas markaas kadibna okay ayaa leedahay isla marka okay dhaadidba wuxuu soo download gareeyaa wuxuu kugu duubayaa meeshaas meel kale ma ka doonaysid hadii aad diiga u sameysid oo kale file and folder u sameysid meeshaas ayuu kugu shubayaa marka waxyaabahaas ayuu aad ugu fiican yahay inaad ugu sameysan kartid marka insha Allah bin ila kariim registration ka dafir sidna wa ujeeda wa registration yahay marka insha Allah qeyr ayaan idrijeenaya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa jazakumullahu khairan I'm dreaming, wanna walk